Orodyahanka caanka ah ee Mo Farah ayaa Arbacada 1 December lagu soo dhaweeyay gobolka Gabiil ee uu ka soo jeedo dhalasho ahaan. Orodyahankan haysta dhalashada Britain oo shalay toole ka soo degay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa markii uu soo gaaray gobolka Gabiil waxa duuleedka bari ee magaalada ku soo dhaweeyay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiil oo qaal salaadiin iyo qaybo ka mid ah bulshada magaaladaasi kuwaasi oo hareere tubnaa jidka weyn ee dhinaca bari ka soo gala magaalada si ay u soo dhaweeyaan Orodyahankan u orda Britain dhalasho ahaan ka soo jeeda Soomaaliland. Farasaabka gobolka Gabiil Cabdiqani Maxamuud Jiire oo ugu horeyn halkaasii ka hadlay ayaa sheegay inay gobolka ku soo dhaweynayaan Mo Farah orodyahanka caanka ah ee u orda dalka Britain. Maayarka degmada barasaab ku-xigeenka odayaasha deegaanka dhammaantayo waxaan halka kusoo dhaweynaynaa orodyahanka caanka ah Mo Farah. Mo, waxaan kuley kusoo dhawey gobolka Gabiil, gobolkaagii iyo dadkaagiiba oo timid oo kusoo dhaweynaa insha allahu tacaala soo dhawey wanaagsan. Dhinaca kale Mo Farah oo ah orodyahan u orda Britain kana soo jeeda Soomaaliland ayaa ka waramay dareenkiisa ku aadan soo dhaweynta ay shacabka gobolka Gabiil ee uu ka soo jeeda ay u sameeyeen. Asalaamu calaykum, waxaan ka salaamayaa umadda Soomaaliland meel kasta joogto. Waliba maanta si aan ku imtay magaalada Gabiil oo kusoo barbaaray, waxaan salaamayaa Ameerika, Maxamed Amiin, Presafka, ku-xigeenka, xoogyaha dhalinyarada, sportiga, Mustafa Diyaaro, haweenka, cid kasta oo meesha Gabiil joogta waan salaamayaa. Markii ugu horreysayna maaha aan imitay, insha allah waan imanayaa. Marka waxaan ku si la yaab leh sida Jabuuti sida Gabiil u kacday aan soo hormarnay. Intaasi kadib orodyahanka Mo Farah maayirka magaalada Gabiil iyo barasaabka gobolka ayaa booqday deegaanka idhanka deerayahanka oo ku dhashay orodyahanka caanka ee Mo Farah. Sikiriye Nuux Ibrahim, CBTV, gobolka Gabiil. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.